shirkan heerka qaran ee soo bandhigista iyo xaqiijinta hanaanka dhab heshiisiinta oo hormuudka ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dawladda Soomaaliya ayaa galay maalinkii labaad iyadoo lagu soo bandhigay aragtiyo ku qotoma sidii loo heli lahaa wadiiqooyin loo maro dib u heshiisiin dhab oo dhexmarta bulshada Soomaaliyeed oo ay soo mareen dhibaatooyin kala duwan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen aragtidooda iyadoo ay sheegeen in loo baahan yahay in dib u heshiisiinta laga eego dhinacyo kala duwan sida in dadku ay is aaminaan in la iscafiyo isla marahaantana la ballaariyo hanaanka dib u heshiisiinta dalka. Maxaa loo baahan yahay marka walaalayaal? Ilaahay igii ina abuuray macid baa inaga taqaan. Ilaahay wuxuu ina yiri kitaabka qur-aanka qaato isku maamulo ku dhaqma ninkii si xun u qaatana waa halaagsamee ninkii si wanaagsan u qaatana waa khayr. Ta kale gaaladu waa heshiisa hadday islayso muslimkuna waa heshiiya soomaali maxay la heshiin lada waa munaafaq munaafaq uma heshiiyo. Runtii waa arrin muhiim ah oo la imbaahanahay muddo badan in la ka shaqeeyo. Waa arrin soomaali aan baahanta dib u heshiisiin may waaray 27 sano burbur ee laka jaray. 27 sano burburkii laka jaray iyo isqoonsigii isdhibaateenkii badanaa ay dhiyay maalama shaleedee maalinku bahaw. Markan ka horeyta maybu waa dadka lankoona wal dhibaatay lankoona wala dhibaatay maybaa liimbaahanya lanka wala dhibaatay inuu is walaalshay dhibaatay isu ka codsado erro walaalo walaay kiinjaysidi shaqsi ahaan kiinkijaysidi qabiil ahaan kiinkijaysidi qoomid ahaan kiinkijaysidi oo cafi inuu is erro kan kale walaalshay aan isuuna sidaas oo kale wax badanaa la soo qabtay. Maanta waxaan isleenahay annaga oo isleenahay maxay oy u soo qalacday amba waxay u miro dhali weysay waxaa ka dhiman cadaaladdii dadkii cadaaladda in lagu dhawaado la is aamino soomaali dhibaato badanaa dhex martay waxaa laga rabaa inay is aaminto isu calool furaan ninkii oo dhibaatada geystay iyo kii loo geystaba maanta way isbarbar jiifaan. Soomaali waxaan leeyahay dhibkii waad aragteene kii dhibka loo geysto sabar dhibaatadii lagu yeelana ha lagaa xaal mariyo ha yidhaaho raalli ahaaw walaalkayga intaa kugu xidkudba kii waxaan leeyahay ha yidhaaho waxaa lagama maarmaana soomaali inay ka heshiiso inay iska cafiso inay illoodo wixii dhacay inay xalay dhalay ay ka noqoto taasina waxaa lagu heli karaa annagoo isku duuban qoloqolo in laga tago loo wada istaaga nabadda siyaasadda si loogu midoobo aan ugu midowno dhaqankii iyo dib u heshiisiintii iyo xeerarkii soomaaliya inaan soo celino inaan ummadda aan ku furno inay iscafiyaan. Ugu horrayntii waxaan ku boorinayaa oo uga mahadnaqayaa oo ku taageeraynaa anoo magaca guddiga ku hadlaya wasaaradda arrimaha gudaha ee soo diyaarisay ee waqtiga badan ka shaqaynaysay in maanta halkan laysugu yimaado oo laga doodo dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed taas oo muhiim u ah iyadoo loo baahan yahay in raayi iyo talo iyo dhaqaaleba lagu taageero. Gabagabada shirka oo ku beegan maalinta berita ayaa la filay in laga soo saaro warmurtiyeed ku wadan natiijada shirkan wada tashiga ahi. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.